wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee dowladda puntland mudane saalax xabiib xaaji ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi ismaaciil maxamed warsame munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada garoowe faahfaahinta warkani waxay noo diyaarisay wariye casiise muuse cabdikariin ismaaciil maxamed warsame wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda diinta iyo dhaqan celinta dowladda puntland ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda saalax xabiib xaaji jaamac munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirro wasiirku xigeeno agaasimiyaal taliyaha ciidanka suluubta iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda ismaaciil maxamed warsame ayaa ka warbixiyey waxqabadkii wasaaradda cadaaladda 18 bilood oo uu joogay wasiirka cusubna u hambalyeeyey waxaan wax badan ka taray kordhinay ama kordhinay aqoonta shaqaalaha wasaaradda tabararo badan bay dalka iyo dibaddaba u qaatay. Waxaa kaloo jira wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dowladda madaxa dowladda ee dakhliga soo xireeya. Wixii cashuur ka waajibtay wasaaraddaas soo gala waa laguma hanto. Waa shirkii ugu dambeeyey December 2014 halkaa ka dhacay. Wasaaraddu waxay ku qaadatay ammaan gaara wax badan baa qorshaysan in la qabto. Waxaan filayaa furiga wasaaradda saaka inaad in kugu wareegay macalwasiir kusoo dhawow xilka wasiirka wasaaradda ilaahayna subxaana wa tacaala kula garab galo. Wixii aniga ismaaciil ahaan aad iga baahatinna telefoonka iga wadahaysa waad ugu soo dhufanaysaa waa kula garab taaganahay talo wixii aad nola baahtid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaalahana si gaara ila shaqayn jiray baan ugu mahadnaqaya ugu horreeyay gaasimaha guud iyo wasiirka siyaasiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay mubtada ah aan wada shaqeynay bini aadan baan ahayn ma jirin wax khilaafaad oo wasaaradda gudaheeda inta ka baxeen cid kale ay dhex gasho yirahda halkaa wasaaradda warkeeda bannaan ku yaalla. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda diinta iyo dhaqan celinta dowladda puntland saalax xabiib jaamac ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la imaanayo isbeddel shacabka iyo dowladdana ka codsaday inay la shaqeeyaan. Ku mahadsan yahay wasiirka hore soo xilkii ku wareejiyay waxyaalaha soo qabteen wasaaradda oga mahad celinayaa shaqada kula soo qabateen ilaahay kala jirsiya waxaa soo qabateen insha allah dulaa iraado annagana waxaa laga doonaa insha allah inaan meeshii kasii wadno loga tago qofka taariikhan uu ku reebo oo kusii kordhiyo intii mooyaan soo waxba ka dhibin wixii hore u jiray insha allah dulaa kobaniyan taamba ma la qaaday inaan hoog u socdo u keeno wasaaradda aysan dib u dhicin insha allah dulaa iraado shaqaalaha waan isbaran doonaa hadulaa iraado insha allah dulaa iraado maxaasu igu wareejiyey iyo ammaantu ikan sheegay ammaan badan baan iga hayaa waan ku faraxsan insha inaan soo galo muxuu ahaa usulo isku dhex jirto saa isugu xiran muxuu ahaa aada usoo wada shaqaysay dee wax khilaafna aan dhex wadin muxuu ahaa alxamdulilah insha allah hadulah anagana insha allah nagama halaabi doonan hadulah iraado casiiso muuse cabdikariin puntland tv garowe.